بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalahayga quruxda badan ii soo dhawaada kusoo dhawaada janalkeena caafimaad janal insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cuntooyinka u fiican ramadaanka afurka iyo suxuurta intaba waxaa jira cuntooyin ramadaanka u wanaagsan iyo cuntooyin aad u dhibaayo insha Allah labadaba waan ka hadli doonaa ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa cuntooyinka dhibaaya ramadaanka qofka marka uu sooman yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha la shiilo ama waxyaalaha saliidda lagu shiilo tusaale ahaan bariiska oo kale marka saliidda lagu shiilo malaayga hadii saliidda lagu shiilo doorad yacni wax walba oo saliid lagu shiilo qofka sooman way dhibaayaan oo uma wanaagsano waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhibaaya waxyaalaha ay ku jiraan carbohydrates waxaa ka mid ah bariiska oo kale basta macaronida yacni waxyaalaha aan fiberka ahayn aan digirta lahayn ama qolofka aan lahayn ayaa ka mid ah sida bariiska macaronida basta dheerka kulli waa carbohydrate ayadana uma fiicno qofka sooman waxaa kaloo u wanaagsan qofka sooman waxyaalaha sokorta leh biyaha sokorta leh shaaha sokorta leh qaxwada shaaha iyo qaxwada khaasatan aad ay ugu daran yihiin qofka sooman oo waxay u keeni karaan dhiig la'aan mid kale barafka ama waxyaalaha qabow uma wanaagsano qofka sooman maadaama qofka uu maanta dhan soomanaa jirkiisa wuxuu u baahan yahay awood laakiin barafka ama waxyaalaha qabowga qofka markuu cuno jirkiisa tamar badan ma helayo marka saas daraadeed uma wanaagsano qofka sooman barafka sokorta uma wanaagsano biyaha sokorta lagu daray uma wanaagsano haddaba waxaan u gudagalayaa waxyaalaha u wanaagsan qofka sooman hadda intaas waxaan kaga baxay waxyaalaha aan u wanaagsaneyn qofka sooman waxaan galayaa afurka cuntooyinka uu qofka cuni lahaa idan waxaan ku xijinayaa suxuurta cuntooyinka u fiican qofka sooman waxaa u fiican inuu ku afuro marka hore uu ku afbilowdo biyo cad oonan sokor lahayn wax kalena lahayn oo cad oo caadi oona qabow ahayn oo iska normal ah ayaa u fiican inuu ku afbilowdo sidoo kale timir ayaa u fiican timirta waxay leedahay sokor dabiici oo jirka wax u dhibeen jirka uuna u baahan yahay ayay leedahay biyahaas cad iyo timirta qofka markuu ku afbilowdo wuxuu helayaa ama teed uu wax ku cuno sidoo kale timirta waxay siinaysaa jirkiisa energy uu u baahnaa sababtoo qof maanta dhan soomanaa jirkiisa energy ay u baahan yahay energy-yaasha noocyadooda kala duwan fitamiinada u baahan waxyaalo badan u baahan runtii timirta aad ayay u faa'iido badan tahay sokor dabiici oo jirka u baahan yahay tamar siinaysana way leedahay waxaa kaloo ka mid cuntooyinka u fiican afarta qudaarta cagaaran ansalaatada hadday ahaan lahayd barbarooniga liin dhanaan intaa ku dhiiqsato mooska waa cuni kartaa wuu ku fiican dhammaan kabajka kulli koostada qudaarta cagaaran oo idil way u fiican tahay qofka marka uu afurayo waxyaalaha lagu afuro kuwooda ugu wanaagsan ayay ku jirtaa qudaarta cagaaran sababtoo ah vitamin C ayaa laga helaa aad ay u wanaagsan yihiin sidoo kale tufaaxa wuu ku wanaagsan yahay liimo oranjiga way ku wanaagsan tahay bambeelada way ku wanaagsan tahay laakiin dadka gaaska qaba bambeelada way dhibaysaa haddaad gaas qabin bambeelada way ku wanaagsan tahay marka insha Allah waxyaalahaas doorada way ku wanaagsan tahay iyo malaayga laakiin waxaa shardi ah inaan la shiilin wax walba la shiilo waa inaad iska ilaalisaa inaan la shiilin oo biyo cad lagu kariyo markaas aad ay kugu wanaagsan yihiin haddaba waxaan u gudagalayaa cuntooyinka u wanaagsan suxuurta sideedaba waxaa ku wanaagsan cunto adag inaad cunto oo qolof leh inaad cunto sida galeyda oo kale digirta oo kale haddaa gaas qabta laakiin digirta kuma wanaagsano galeyda ayaa best ah sidoo kale soorta haddaa ku suxuurato soo tijaabiya soorta qofka hadduu ku suxuurto maalintiisu idil baahi ma qabanayso oona ma qabanayo waxaa kaloo looga baahan yahay qofka markuu suxuuranayo biyo aad u badan inuu cabo biyaha cad inuu zaid u cabo qaxwada iyo waxaas inuu iska daayo insha Allah markuu biyaha badan zaid u cabo haduu marba masquul usoo kaco xataa dhib male sababta oo ah jirkiisa inta ku filan biyo ayuu heli karaa then markaas maalintiisii asoonan gaajoon oosan oon qaban uu joogi karaa marka biyo badan inaa cabto waa muhiim aad ayay u wanaagsan tahay sidoo kale inaa ku suxuuratid galeydaas inaa kaloo ku suxuuratid soorta waxyaalaha qolofta leh inaa ku suxuurtid insha Allah aad ayay u wanaagsan tahay waan filayaa cuntooyinka lagu suxuurto kuwa lagu afuro iyo waxyaalaha u fiican iyo waxyaalaha u xun intaba inaad ka faa'iideen insha Allah afur wanaagsan suxuur wanaagsan walaaleyga qaaliga waxaa jira dad badan oo aaminsan in soonka wax macunaayay waa iscaateena qofkii maanta dhan soomana haddana hadduu dhaho afurka wax macunaayay
taas jirkaaga ayaa daciifayo waxaa kugu imaan karto anemia wax wanaagsan ma aha. waxaan arkay dad badan oo dhahayaan soonka waa ka faa'iidaysana waa isku caateena wala soonka subaxdii oo dhan iyo maalintii oo dhan ayaa baahneed jirkaaga wuxuu u baahan yahay inuu isku dheelitirmo inuu caafimaad helo haddii kale jirkaaga wuu daciif ayuu noqonayaa cudur walba ayaa kusoo weerarayo marka difaaca jirkaaga inaad hoos u dhigto ma aha wax wanaagsan insha Allah walaaleyga qaaliga arrintaasna ha iska ilaaliyo qofkii raba inuu iscaateeyo cunto ma ku xirno yacni waa sooma iyo ma sooma ma ku xirno diet waa inuu sameeyo qofka cuntadiisa inuu saxaa haddaa diet sameyso oo cuntada aad saxda khalaas iscaateen cidaa ka tuugaysid ma jirto midda kale iscaateenta ma aha qofka inuu miisaankiisa hal mar dow intuu sii u rido sidoo kale miisaankiisa hal mar inuu ku darsamo looma baahno qofka wuxuu caafimaadkiisa ku jiraa miisaankiisa tartiib inuu dhaco tusaale isbuuci 2 kiilo isbuuci 1 kiilo si tartiib tadriiji inuu dhaco ayaa muhiima insha Allah waa filaynaa ka faa'iideyn wassalaamu calaykum